hay'adda Hixi Foundation oo taageerta waxbarida wacyigelinta dhalinyarada dhanka diinta dhaqanka iyo isticmaalka tiknoolajiyada ayaa maanta gaarin nooha ku wareejisay maamulka markaska Al-Minhaj oo ah xarun xanaano oo xoog saarta soo saarista jiil ku hubaysan cilmi iyo akhlaaq munaasabada ayaa ugu horeyn waxaa lagu dhaafuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ah oo akhriyay macalin Faarax Maxamed Buule بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم شيخ حسين محمد شوري او كميد علماء الدين كدغمدا عابد واق ايا سو جيديا كلمات كهدلايه تقوضا الله عز وجل اسغونا اوغو باقاي مسلمينتا ان لغو ددالو براشدا دينتا توسن اسلامكا اعزاء السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلام كبعدي دمان وسلام يا خيارت ماشي كسو قيب غشاي وحان او هورمرينيا علماء الدين كدغمدا يا دمان inta meesha fadhida magac kasto ay leeyihiin dullaabta iyo maamulka madrasada dhamaan waa salaamaya salaanka bacdi ilaahay baa mahad iska leh subhanahu wa ta'ala walaaliyal nafteeda iyo tiina waxaan u dardaarmayaa allah subhanahu wa ta'ala cabsidiisa allah subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما الله سبحانه وتعالى وحو ليه هيدتك إيمانك لقه ليه الله رسولك سرميه والله كبغ وقولوا قولا سديدا هداد هذا لسان هذا الصواب وحق كوه الله قفك هدي وكوه الله هذا الصواب وحق أمر كوه الله الله سبحانه وتعالى وحو أبلن قاضي أولا إنو عمل كيس هجاتين يه ذنب جيسنا ضافيه qofka ilaahay amalkiisu hagaajiyo dambigiisana uu dhaafo allah wuxuu noo sheegay faqad faaza fawzan aziiman liban wayn buu libaanay ilaahay subhanahu wa ta'ala ha naga dhigo kuba aayadaas ku amal falo libaantaas wayn libaana aayad kale allah wuxuu ku leeyahay subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullah war dadka iimaanka laga helayo allah rumi allah iyo rasuulkiisa rumeyo wala kabaqa wal tanzur nafsun nafinaha fi rasu ما قدمت لغد بري وحي أهر مرستي أو إلهي سبحانه وتعالى أكتي سيدكتي هفيرس واتقوا الله الله كبغ إن الله خبير بما تعملون وحد عمل فليسان الله وأجهيبا لرقفك استوحوا عمل فلي الله واركي سبحانه وتعالى حال حديث أيام كسو كوبيا النبي نصوبا عليه الصلاة والسلام وحو نفريا ملك استوى أنجوغنه إنان إلهي كبغ نصد آياتي هرين نفريسي حمي هدينا قد عدنا أن وناك راعنه dadka uma islaamka dhamaan binaadankana aan dabeecad wanaagsan maaritaan kula dhaqano intaas aan isu dardaarmeynaa insha Allah taala xafladeenana waa noo soconaysa ilaahay aan ka baqno maqaaladeed intaas aan ku soo koobayaa
دين عكلمة مولها مؤسسة المنهج مع عبد الرحمن شيخ موسى أو أساسها مؤسسة عن قيمها بدن أو لو تلاقي حنا ندع عرورت يسدو كالبريست دين التوسن إسلامك أي كل إرادة كهذا الكأهمية جارية نقولي هي حرون تان حنا ندع أو أي جارية سي وجود قضي هي أدا هيكس فونديشن أو أهاية خيري أو حرون تدو جوين أي كتة على ذلك مريكن كا وحا نصيب ويا شيء باهيد أقوين أي أن هاي سين على قبعتان هاي أدى هيكس فونديشن أو أرجع مريكن كا إن سلك يدو ويا هاي إن معمولها أما يعني قدومي هذا نويا هاي شخصر ماركة محمد ناصر وحا نو مرتين نو أهو نو تشوغو إن شغليبا أو تغانان أو كبد مشايخ دواوين degmada cabud waaq ahna gudoomiyaha ganacsatada degmada cabud waaq aan u baahnaa in taariikh fara badan wuxuu wakiil ka yahay ama uu nagu wareejin doona furaha gaariga ee nagu deeqday hay'adaas gaarigu baahidan u haysay wax badan oo warbixin lagu ma sheegi karo ilmaha meesha wax ka dhigta waxaan ka keenaa meelo fogfog waxaa ka mid ah meel ay jaqafaabir baa u sarreysa oo dhankaas magaalada markii samre laga aada waxaan kala ka soo qaadnaa balashin biraale waa ADB meelahaas waxaan ka soo qaadnaa farjano waxaan ka soo qaadnaa gowna ciyaal iyo daafaha magaaladaba baahidaas markaa nahaysay waxay ahayd baahid aad noogu culus gaari markii hadii awoodan ku gadanama nahaysan ilmihiina meel ay ka soo gaaraan maxadkii ama xanaanadii maysan joogin oo meelahaas ku kala sugnayeen in marka aan u helno gaari aan ugu adeegno oo baahida ay naga saaro waxay noo tahay arin aad iyo aad noo farxagelinaysa waxay noo tahay arin in badan aan ka duceynayno waxay noo tahay arin in badan aan ka abaalhayno hadaan nahay maamulka macadka madaris manhaj anoo ku hadlayo afka macallimiinta afka waalidiinta insha Allahu ta'ala ana waxaan rajaynaynaa in badan oo khayr ilaahay ugu bedeli doono in badan oo khayr ilaahay ku siin doono Sheikh Liban Haaji Maxamuud oo ah daaci ah ee go'antay sare uu qaaday dinta toosan ee Islaamka ahna wakiilka gaarigaasi ayaa furaha ku wareejiyay maamulaha mu'assadani isagoona ugu baaqay walaalaha muxsininta ah ee jecel khayrka inay taageer la xadle u muujiyaan hay'adda Hicks Foundation oo taageerta waxbarida iyo sidoo kale wacyigelinta dhalinyarada dhanka diinta dhaqanka iyo isticmaalka tiknoolajiyada Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد لمن كسوقيب قليالك مناسبة قيمها بضن كدع عيسى مدرسة أما وحل يرى معهدك المنهاج وحان كسلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته salaan kadib waxaan u mahadcelinayaa maamulka macallimiinta waalidiinta ardayda marti sharafka culimada diinka iyo isku jira aqoonyahanka wax xafladan ka soo qayb galay ilaahay baa mahad iska leh waan u mahadcelinayaa marka xigta wixii iftitaaxa quraanka ahaa iyo wacdigiiba culimada noo jeedisay inaan qaadano baan la ka rabaa oo kali ah iyadana intaasan ku dhaafayaa hadii aan u soo dhaco maqsuudka sida la sheegay ba goobtani waa goob waxbarasho weliba waxbarashada lagu baranayo waxay u xoog badan tahay culumta islaamiga ah ama ha noqoto taxfiidul quraanul kariim ama ha noqoto tacliimul mutunul islaamiya ama ha noqoto waxa la yiraahdo tarbiyadii oo akhlaaqdii ubadka la dhisayo ilmaha yaraantiisa laga bilaabo ilaa uu tacliinta ka gaaro ilmihii meesha lagu xanaaneynayo oo lagu tarbiyeynayo tarbiyada iyo tacliintana tarbiyada horeysa waxaad ogtiin wadankayaga wasaaradihiisa waxaa ka mid ah wasaaradda tarbiyada iyo tacliin marka la sheegayo waxa la horumarin jiray tarbiyada maxaa yeelay ilmaygu marka hore tarbiyo rabaa gurigu ka rabaa madrasadu ka rabaa kadibna tacliin buu rabaa inta hadii aan kaga gudbo waxay mudan tahay meeshan oo kale
مدرسادان او kale in la taageero in lagu taageero duco in lagu taageero dhaqaale in lagu taageero garab istaag in lagu taageero tashjiicin ama geesinimo gelin nooc walba in loo taageero sida uu macallinka ama maamulu xusay madrasada aan waxaan wakiil ka ahay anigu organization ama urur ama lajnad saldhigeedu yahay waqooyiga America gaar ahaan wadanka Mareykanka magaceeduna yahay Hixi Foundation Open Donation hay'adaas waa hay'ad khayriya waa hay'ad ta kuleysa dadka islaamka ah ee wax baranaya sidan oo kala ah gaari noociisu yahay nooho oo markiisa hore lacag gaaraysa $7,000 laga bixiyay laakiin muddo yar loogu shaqeynayay arrimo diiniya wax kale oo shaqo aan lagu qabsan ayay waxay hay'adaasi garatay inay ku wareejiso maamulka macadkan manhaj sidaa daraadeed waxaan rabnaa inaan gaariga furiisa ku wareejino macal Cabdiraxmaan oo ah maamulaha almanhaj ayaan ku wareejin doonaa waxaan hay'adda gaarigan wareejinaysa ka codsanaynaa iyo dadka muxsiniinta ah oo kale muslimiinta ahba inay wax badan oo taakula sameeyaan goob wax lagu bartay u baahan yihiin dadkanu gaadiid waaweyn oo dadka qaada kara u baahan yihiin agabkii ama adawaadkii ama qalabkii tacliinta u baahan yihiin waxay u baahan yihiin gunnooyinka iyo waxa la yiraahdo mushaaraadka macallimiinta iyo shaqaalaha in laga bixiyo waxay u baahan yihiin dhaqaale ay tababar ku sameystaan baahiyuhu iyo wixii la mid ah sidaa daraadeed waxaan ka codsanaynaa hay'adan iyo hay'adaha kale oo khayriga ay warkan u gaari doono oo loo turjumi doono carabi iyo ingiriisba inay ka qayb qaataan hawl socodka madrasadan iyo madaarista kaleba aad baan iyagan ugu mahadcelinaynaa dadaalkaas iyo juhdiga qiimaha badan oo ay sameeyeen ilaahay quraankiisa wuxuu ku yiri lan tanaalu albirra xataa tunfiqu mima tuxibuun gaari maysaan birri birri ismun jaamicun likulli khayr birri wuxuu magac u yahay wax kastoo khayra wax khayra gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin wax ka mid ah ilaahay siisaba dadka ma yiraahdo wixii noo dhan bixiya waad ogtiin zakadu waa qadar mucayana sadaqadu waa qadar mucayana waxaad jeceshihiin haddaad wax ka bixisaan ilaa aad wax ka bixisaan khayr gaari maysaan marka taasaan ka rabnaa dadka muxsiniinta ah waxaan wareejin doonaa furihii macallinkan ku wareejin doonaa waxaana u mahadcelinayaa ciddii sadaqada la baxday waxaana ka codsanaynaa inay ziyaado sameeyaan macallinkaana furaha ku wareejin doonaa insha allahu tacaala furihii gaariga waxaan ku wareejinayaa macal Cabdiraxmaan insha allah isticmaalka tiknoolojiyadda ayaa ahmiyad weyn u leh sare u qaadida iyo sidoo kale fidinta dacwada dinta toosan ee islaamka xilligan casriga ah ee la joogo balse muassasooyinka ku yaala degmada Caabud Waaq ma wada haystaan adeegyo tiknoolojiyadeed kuwaasi oo kaalin weyn ka qaadanaya fidinta dacwada dinta toosan ee islaamka yaxye farxaan aadan yaxye leenbaduuse warbaahinta mustaqiim tv magaalada Caabud Waaq